waa deegaan xeebeedka dalxiiska ee jasiira. Dalxiisayaal rag iyo dumar leh ayaa dhex mushaaxaya hawada qabow ee halkan. Qaybtood ayaa biyaha xeebta ku dhex dabaalanaya, kuwa kale ayaa bacaadka dul jooga iyaga oo qaadanaya diirimaadka cadceedda deegaanka oo xiiso gaar ah kuu samaynaya. Marka aad dabaasha biyaha ka timaado, qaybtood dalxiisayaashii halkan aan kula kulannay ayaa inooga warramaya sida deegaan xeebeedka uu dalxiiska ugu wacan yahay. Magacaygu waa Ahmed Cabdullaah Kulmiga. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada usoo dalxiis tagtay deegaanka jasiiro. Jasiiro jimco waliba waa nimaanaa, waan ku dalxiisnaa, waxaan ku qabnaa amni wanaagsan. Dad oo waxaa jira leeyihiin jasiiro amni maahan, waxaan leenahay jasiiro waa amni. Waxaan maanta soo dalxiis tagnay xeebta jasiiro ee magaalada Muqdisho. Aad baa dadka iyo dadku ay wada maashaadayaan. Maanta waa maalin farxadeed, alla noo siyaadiyo. In ka badan intaas waa sugaynaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato! Wallaahi runtii farxaddayda ma soo koobi karo. Tantii ka horreysay bishan sanadkan, sanadkii ku xigay waan joogay. Kolley wax yaalo badan oo iska bedelay baan arkay. Alxamdulillah, waxaan dhigi karnaa maanta waddanka waa dee waddan loo soo dalxiis tagay cid kale. Degmooyinka gobollada Banaadir iyo Shabeellada Hoose ayaa looga kala yimaadaa, kaliyana kuma koobna dhallinyarada. Xitaa waxaa halkan yimaada dadka shanta maalin ee isbuuca shaqada ku jira si ay u helaan jebi ka duwan midka ay ku jireen. Cumar Guuxraadiya, iyo TV-ga City, Jowhar.